run ahaantii wax sax ah oo imika aynu sheegno ma hayno waxaana quman in xukuumadu ay u saarto gudi baariseed oo soo saarta wax aynu ku qaraano waxa se mudan halka in lagaga haro ma ahe oo aynu tacsida aan dirne waxa mudan in de wax la iska weydiyo waxyaabaha waxay ku yimaadeen waxaan la qaybsanaynaa murugada aad iyo aad ka weyn ilaahay waxaan ka baryaynaa in murugada inaga dulqaado waxa weeyaan dabkii ka kacay suuqa wajale run ahaantii sidaa ka war haysaan dabku baryahan dambe inuguma cusbaa waxaad arkaysaa suuqii waa ahayn dabkii mushkiladii ka dhacday waagii dhoweyd maantana waka wajale haddana mar labaad qabsaday horta waxaan leenahay shacabkii wax ku yool wax ku yeeloobay ilaahay ha idinka cawilo waxa weeyaan hantidii idinkaga baabadana ilaahay meel khayr qabta ha idinka siiyo insha allah waxa se mudan halka in lagaga haro ma ahe oo aynu tacsida aan dirne waxa mudan in de wax la iska weydiiyo waxyaabaha waxay ku yimaadeen run ahaantii wax sax ah oo imika aynu sheegno ma hayno waxaana quman in xukuumadu ay u saarto gudi baariseed oo soo saarta wax aynu ku qaraano markaasaa shacabkuna ay deeniyadsami ku qaabili lahayn waxaynu u baahannay marka haddii xukuumaddii weli aanay waxba ii sheegay inoo soo saarin oonay gudina u saarin weli de inaynu xukuumadda oo keliya ku hadlayna maahe malaha de waabay mashquulsayn iyagu in de golaha wakiiladu isaga laftirkiisu shaqadaa guto inuu guddu u saaro in baaris qoto dheer la sameeyo sababaha iyo markaa mushkiladan ku timi xalal baa markaa ka dhalan doona markaa mushkiladda la sheego waxaan rajaynayaa taasi inay noo suurtageli doonto intaan kalfadhigu xurmin haddii aan laydmo shacabkiina waxaan leenahay walaalayaal idinla dareen baanu nahay murugada waa idinla qaybsanaynaa aad iyo aadna waa ogaan xunnahay wax kasta oo awooddayadana waa kaga qayb qaadanaynaa insha allah biidni illahi tacaala asalaamu calaykum. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121